ee Soomaaliland ayaa weli waxay wadaan ololahoodii ku wajahnaa doorashooyinka madaxweynenimada Soomaaliland oo la filayo bisha Juun ee nagu soo socota inay ka dhacdo deegaanada Soomaaliland. Haddaba mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga kulmiye ee mucaaradka ayaa waxa ay booqasho ku tageen magaalada Ceeri Gaabo. Wariyaheena Cabdirisaaq oo ku sugan halkaasi ayaa warbixin uu kaga hadlayo ujeeddada socdaalka wafdigaasi iyo sida loogu soo dhaweeyey magaalada Ceeri Gaabo bay noo soo diray. Kuwa heliya socdaalkiisa, kuwaasoo iyaguna dhinacooda dadweynaha iyo taageerayaasha xisbiga kulmiyeba kala hadlay siyaasadda xisbigooda iyo abaabulka doorashooyinka soo socda iyo weliba ilaalinta guud ahaanba nabadgelyada dalka. Si kastaba ha ahaatee, sida ay sheegeen guud ahaanba xisbiga kulmiye inuu yahay mid ay ka midaysan yihiin in doorasho xora oo xalaal ahi dalka ka dhacdo. Dr. Gabooso oo gabagabadii shirkan ka hadlay ayaa tilmaamay dhinacyo badan oo ku wajahan himilooyinka xisbiga kulmiye uu higsanayo, wuxuuna bulshada ku booriyay inay kaadharka qaataan. Dhanka kale, guddoomiyaha waxbarashada gobolka Sanaag Cabdiraxmaan Siciid Xubey ayaa warar sheegaya in la xidhay oo laga sii daayay warbaahinta qaarkeed. Wuxuu isagoo shir jaraa'id ku qabtay xafiiskiisa magaalada Ceeri Gaabo halkaa ku beeniyey wararka xadhigiisa ku saabsan, isagoo arrintaa ka hadlayana wuxuu yidhi: waan jeclahay inaan ka warbixiyo ama ka jawaabo war xalay ka baxay TV-yada oo ahaa in la xidhay isguruhii waxbarashada, taasoo aan jirin mar saddexaadka. Waxaan jeclahay inaan idin ka warbixiyo nidaamka commissionka iyo wasaaradda waxbarashada. Anaguka wasaarad ahaan waxaa wasiirka igu amar nagu soo siiyey aan ula shaqeyno commissionka wixii ay nooga baahdaan aan u qabanno, kadibna waxay naga soo codsadeen macalimiin. Liiskii macalimiinta waa noo geynay laba jeer ilaa saddex jeer baanu liiska ragadisan oo marba tiro ah aan noo gudbinay. Commissionka way socodsiin waayeen halka aynu kasida aad arkaysaan waxaa ila jooga macalimiintii, magacyadoodii waxaa ku fadhiya dad kale oo la bedelay. Actionkaana waxaan u haysanaa marka laga yimaado guddiga nabadgelyada macalimiin kormeerayaal ah oo ka tirsan wasaaradda waxbarashada oo u adeegaya dara gaara iyo dad gaara. Taasi waxay keentay marka in macalimiintiina ay dibadda joogaan, dad suuqjoogina uu isagoo magac macalin sitaa uu fadhiyo kalaasiskii. Annagu barxadeena waxaanu iska ururinaynay oo mar walba ka taxadiraynay in la yidhaahdo dawladdii baa hortaagan doorashada, dawladdii baa ka hortimi, udub baa hortaagan. Taasi waxay keentay inaanu laqno wax kasta oo barashara ama wax kasta oo cadaadisa oo na soo food saara. Cabdirasaaq Xaaji Axmed, TV-ga Universal, magaalada Ceeri Gaabo.